waxa u taaganaa maanta 6 saac miilkeen 4 saacadood u yaal meedkiis halkaas waxa ahayd seen maxabsad iyo madale madale ma rabno seen maxabsad lama dooneyn naftirkeeda umayna way waanana dulmisay ay joogaan isguska joogi xabada yeeti waa soo orday dad balaan baxayna arkay marka balaan bixi arkayna maad kan askar kale way joogtay askartan xabada wadada furunayeen xabada kor u dhideen waan kan la hoos soo dhigeen iska siinaa ee magaalada Muqdisho waxa banaan bax nabadeed ay ku qabsanayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo cabasho ka muujinayay maamulka gobolka Banaadir waxa kale oo halkan ka dhacay shil ah in wiil dhalinyaro ah ay ku dhacday xabad kuwaas oo eheladiisa ay ka cabanayaan in uu dilay askari ka mid ah ciidanka dawladda Soomaaliya meeshaan waxa ku dhintay wiil adeer oo ahay oo Cali Daahir macalin Maxamuud Cali la yiraahdo ardayow ahay jaamacad uu ka qalin jabiyay halkaana saaka waxaa ka dhahay banaanbax nabadeed oon hadda qorina wadan birna wadan ulna wadan meesha dadkii taagnaay uu ka mid ahaa yarkaasu hadda aniga banaanbaxa inuu xataa ka mid ahay u maleeymaa gurigooda meesha ka soo horjeeda ciidan dawladda ahaa u yimid saasaa ninkaasu ku dhintay waxaan isleenahay arrin aad u xaraar badan ama waxaanuun badan waaye dawladda waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha noocaas oo dadka guryahooda in loogu yimaado baaska lagu harqaamayo in dawladdu ka soo jawaabto ardaybow ahaay jaamacadeed gurigaan halkan ka fura irdahaas albaabadaas uu degan yahay yarkaasu gurigiisa iridiisa lagu dilay xabada gurigiisa dariiqa dariiqa utaa jardiinkaasi fafadheen ayagoo dhalinyaro ah banaanbaxna halkan uu ka socday dawladdii isna tirin waxaa looga baahan yahay dadka cabashadooda inay wax ka qabtaan mayor iyo local MP wax la dhahayo ee ayaga doorteen waa inay keenaan dadka lama caburi karo wax la caburi karo ma leh madaxweynahan wuxuu ku yimid speaker freedom waxaan uga baahanahay madaale in xilka laga qaado oo speaker free dadka shacabka xuquuqdooda looga helo gobolka Banaadir waa in loo helaa xuquuq ay dadka leeyihiin dadkan waa dhiban yihiin canshuur bixiyaal waaye waxba ma haystaan waa la canaadooya waa la dhibooya waxaa dacwo ka nahay naagta la yidhaah seene maxaabsade waa xilkeenay xoog ku qaadatay waxay damacday ineena afgambiso taasi mid la iskaga helaya ma ahan waxaa u taaganaa maanta 6 saac miilkeen 4 saacadood u yaal meedkiisa halkaas waxay ahayd seene maxaabsad iyo madaale madaale ma rabno seene maxaabsad lama dooneyn naftirkeeda umayna waaye waanana dulmisay dad lagu maadi karna malihin guul iyo gubaniba maanta inaan dhimano ama inaan noolaano waxaan ahayn aan u baahanaa ma jirto seene maxaabsadna waana dulmisay waana dulmisay saddex mar ayna naagtaas waana dulmisay meedkeen saddex saacadood halkaas yaalay waana dulmi cadaane dhiiggeena la banaystay degmada hooyada ayaa ku waayay wiilka maanta xilka laga qaaday aabbihiisa ku waayay ilmahayga aabbahooda ku waayay haddana waxa in loo imaado oo nagula sii dila haddana la dumaado taas waa qalad guul ama goobanimo labaatan sano ma gaarin wiilka dhintay taasna ma yeeleen mana dooneen mana yeeleen mana yeeli doono oo cunuga abtiga aan u ahay oo walaashay dhashay oo meeshaan lagu dilay oo 8 sano jiro oo labada lugood xabad ugu dhacday haddana isbitaal kalkaal yaallo dawladda waxaan ka codsanayaa in walaalkay gargaar degdeg ah la soo gaarsiiyo anoo ah magaceyga axmed cali xasan axmedeen noobe walaalkiisana haddana uu dhaawacan yahay isbitaal kalkaalna oo yaallo haddana anigana degdeg kalkaal aan u socdo ay joogaan isguska joogi xabada yeeti waa soo orday dad balaan baxayna arkay marka balaan bixi arkayna maad kan askar kale way joogtay askartan xabada wadada furunayeen xabada kor u dhideen waan kan la hoos soo dhigeen marka wiilkan walaalkii waan la dilay kasaa loo dilay marka waa kaasa haddana meedkiisa lama qaadaa ilaahay haddana waa la qaadsiiyey dhiid ay maatay waxaa waaye saddex saac laba saac bar camal meelaas uu yaalay intaas dhanna wuu yaalay CID-na ma maalin waxaa gadoodeyna walaalkeena oo la dilay xaqdarro lagu dilay waa u doodoona bashar cali nadiir CBA muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari
نلوش هذا دقالة بريمير والد.